horyaare waa lagu gubanayaa wax waa ba naga quban doora wax qiiq baa xulla wax waa bahal arya aanu runan waxaan waa runalayna xagaad oo halkaa timi halkan aan unaad ugu meel walba miyaad maraysaa yaa meel walba ugu meel maraysaa mijiinta xun baa la soo caraasiyay meel mijiinta xun ku burbursato oo maxaad dhinaha ilaahay ula tagi weydaa anagu haddaan magaalada ma ka soo baxno cagira soo galeedna meel ka dabaymanaysa dawba mijiinta kala soo baxaan si mijiinta ila aas maxaad arya aynaad ii waran warra garan mayle ciidib shaahidi shaahidi aan ka bada aro naas ka balayn yoro duwel soo qaado ka yar baan magaalada kala soo baxnay aad naga leedahay ka banne war weel ma hayay si wala aad yar waxaan kugu yarsho soo qaado waa hadal badan tahay oo weelka magaalada joogna xagga roon keenna yemeesh aad ku tabaga sheega soo qaado bijinta ku burbursanaysi war laba jeer iska yidda ciyeed oo ugu taageey oo leeri miyad nu weynahay soo leegay saas ili oo war yar dikan maxaa la daba dhigay waro war waxaan naga keenayo baara ku gubeen baal ku gubeen baal ama dibadda ku karisa badii adama weel kala nu hayna ma jeeda lagu kariyo wallahi iyo billahi shabar ay sabad karsata waaray rubisa haddii iskana magaalada ka soo qaato hadaama meel meeshan wax yaala sabaka ka soo qaato anoo nu faal badan yar ku lagu qaboobey ma isaan la si dab ya dab ka shido ma dab aanu hayna hadaf kana saade waana lagu xaranta kali mayna iyo wa ilaahi xaranti karba naga baatay ka shido dabkan iyo wa saw taati ayaga cabaysay ma maxad xaranta sanaysa dad wala taymka la ma yar shido dab saade naga dab dabka ma dambiga laga si saaraysan iyo anigu ku hayno taan sanani waa raar ku yidi war ana waxaan kugu yidi haa ina daro ila soo intii mkeen jira maxaa soo muujinaa daro ila daro waa baan soo mi lahayo Rabadan torto waa wax wanaagsan moogta war war ina daro aan mar hadday baashu ka yar tagto haa dabadeed soo qaban mise war maalma hore maalma hore war imiga wax isleeshan iyo toban ka dambe haa ku itaal ku itaaloyay dabadeed soo qabatay sax shayn toban ka dambe iska soo ina waxaan ku yidi ina ninka weyn baa taad ma tagto anigu haa waa inaad ramaxan soo jeenaar waan soo milaha san soo ilaahay bay lagu waajib yeelay haa inaad iska soo may si kala wax ka noqdaa maxay kaasi noqdaa qaadka xun cunaya haa sidaan u cunayo cunayuun bay labada gaari saay marka sad maqliisa suxuur suxuur baalka markii macaanaado maanti walba waan ku talagalay suxuurta iga tagta leeyo ninkani waa baalka xun baa qaadkaas waxa wallahi dhibaatadu igu hayay waad ma tiftiis iska soo jeed oo maxaa tawaar ku ugu macaan yahay ba suxuur loo oranaya خيرك كما عانى ما اسكت والله خيرك كما عانى لكن سحور سحور حتى لبدي قري ugu damay سحور سو بيبي واريها هاي نادي عسل سلايه بري واجب عيب جماعه اسكت انت ما سلايه يا ما حد شمعي معهم ارغو هو اسكت سوما يا مره دا واحد لعنه بالحي يا دوار انو خبان اسوميا وي منك يغبا كليفسين سوما دا واحد لعنه بالما حي مهردي وا ودا خريين واخ ولا وان كو انغا امك ايدا مرينه هذا اللي ما كبحناي يا مره دا هيسان وارغو ما واحد لعنه مهرد ما شيدناي هاي نادي اسكت ودا سونتا diha ila haday soontina ka tagto waxaan cuntalaad weeyo diha inaad waa waxay haysta imikaanu hadaan magawa soomayaaba waxaan ka la soomay waxaan la soomay cunto yaraan aan jirin baan la soomayaan iyo waxaan mid walaanta qoyaan adu goor baas leeyahay soon jimca anigu barito jimca jimca anigu tabciyaashu ma ku itaalay tabciyaasha soomaysa ha anigu iska soomayaaba horta wax la cunay la waayay ana jimca qoro ariga wii dhawda afradiyo ha waxaan islaayahay bidaas ka tarbay leeyahay qaas ku bilaabayaan ay magaaladaadi ama tagnaaba adna dhaxga ku cunjiye adna xalas ka cunabay idi loo jeer qaba shaana ma hayne ka baa umad nadaa la socotaa ekeen wariya wax xilligi leeyahay yahuudi baa ilmihiisa dilay u wax qor cunay qoraxda halka maraysatay haday maraysatay soodiga wada liixay dhigtay miyad arkay haday dhigtay soodiga wada yim xada kaygan iga cuslaynaysa inada laa ka keen wada cunsanahay iyo oo ilaahay loo dambi dhaaf rabow ilaahay baa dambi dhaafa rabbi waa dambi dhaafe ha warde diintu waa wasciya waa wasciya warde ilaahay waa qufuur raxiim waa shidid ciqaab sidoo doona yeela waa sidoo doona yeele ilaahay waa sidoo doona yeele ilaahay rabbi gaaw ha walaa kim xarabi waa ilaahay caafimaad buu ku sii cimri waa ilaahay waa sidoo doona yeele ka baxniyo
حاد أنا كان كان نمر نمر تذكر بيمك وافرو يعني وافرو يعني نمر أنا كان وافرو يعني تذكر بيمك نمر وذنيه ونكر وامه هذا العرق كشقة سواك هذا ما يعرق عرق سالس هذا لو بحضه ومدونه ومدونه قال قصة اللي ضايو وأكوجي منا يا أيضا شاعر قصي لاعب بريه وقتهم بانوا يمان بريه وقتهم بانوا منان واريا هاي يا ما تجيب تجيب تكتمي وانا القى هاي الوقت هلا بدي له بعمر كوهرين يا كفو قاطي وحوهرين اوقات كيف اسمك اي تاجي هل كذا هو راسي لكمه